hore ayuu telefishin kan saab tv u baahiyay sheekada qoyskan kuwaas oo la daala dhacayay duruufaha nolosha ee kala duwan isla markaana ay u heliyaan xaalada caafimaad darro oo haysta xubna kamida qoyskan hooyada qoyska jamaad ibraahin abdi oo ay agteeda taagan yihiin xubna kamida qoyska kuwaas oo iskugu jira labada dhinac ee qoyska ayaa si wada jir ugu mahadceliyay bulshadii soo caawisay iyagoo sidoo kale ka warramay ilaa haatan halka ay waxu marayaan isla markaana farriin u diray bulsho weynta kale way soo gaadheen wixii la ii soo diray waanan hayaa furshaan iyo raashin iyo lacagba waan hayaa ilaahay baan dadkii ii soo diray waan u mahadcelinayaa lacagtana 8,000 wax ka dhimay wax yar ka dhimayeen baan haynaa akoonkaas ay ku jiraan nantaa iyo inankaasina way ku qoran yihiin ilaahay waxaan ka baryayaa inaa ii soo kordhisaan ii soo caawin karaaba inaan soo caawiyaan marka hore waxaan u mahadnaqayaa ilaahay mahadda weyn ilaahay baa leh mahadda labaad waxaan u mahadnaqayaa saab t v wariye axmed cawo dhammaan intii hawshan ka wada qayb qaatay baan u mahadnaqayaa dadkan aad wada arkaysiin ilaahay baa mahadle dadka muslimiinta iyo walaalahood waxa ay soo gaarsiiyeen hanti mid la cuno iyo mid wax loogu dhiso lacageed bale ayay soo gaarsiiyeen lacagta hadda soo gaadhay waxa weeye 8,000 waxa aanu samaynay meel akoona lagu ururiyo lambarkaa xaajiyada caruurta dhashayna waa ku soo dhacaysay intaa ka bacdi waxa aanu jecel lahay hanti mida hooya oo ay galaan oo dadkii soo baxsaday waxana ay arkaan islaamka kale ee lala deganna arkaan in aanu ugu dhisno oo aanu muujino waxaa loo soo diray dadka bukaanka ah ayaanu rajaynaynaa hindisaynaana akoonka waxaa ku qoran anigoo cabdinaasira oo ah caruurta adeerkood oo faamiligooda ah iyo cawo oo inantii hawsha nala xidhiidhisay ah nala qabanqaabinaysa ilaa hadda nala wada iminkana goob jooga ah ilaa ayaa maalintiina aan ka dhex bixin labadaasaa akoonka ku wada qoran in ay lacagta si wada jira uga saaraan anigu yar baan ku darayaa dadka oo haysta ilaahay wax siiyey ummadda meesha cidlada degan ee caynkaas ah imaan doona inay soo caawiyaanay wax hooy loogu dhiso hanti loogu dhiso dadka wax la baxaya muxsiniinta inantan garabkayga taaganna walaalaan haddii alla kuu roon yahay wixii dee ilaahay usoo kordhiyo annagu waan ku farxaynaa waa hooyadii caruurtaa dhashay aad caawinayseen wixii la ii soo diray ee la ii soo kordhiyay way soo gaadheen ilaahayna waan ugu mahadnaqayaa dadkii ii soo dirayna waan ugu mahadnaqayaa saa tvgana waanu mahadcelinayay ciddii walaay soo gudbisayba waanu mahadcelinayay axmed maxamuud yuusuf telefishin kasaab hargeysa